hay sheekh, iyadoo dhulku uu qabow yahay ana aan jinaabo qabo biyahana aan ka baqayo maxaan sameeyaa sheekhow? Su'aal kale ayuu sii dabadhigay, wuxuu leeyahy dharka aan ku jinaaboobay miyaan iska bedelayaa mise waan xidhnaanayaa? Alxamdulilah, su-aashana way soo noqnoqotaa axmadiyadanaba, laakiin waxaa sababaya dee dadkuna meelo kala duwan bay joogaan, qabowguna wax joog meelo badan ka dhacaya wey. Waxaa laga yaaba markii hore su-aalahan mid ka mida ka jawaabayno, qofka su-aasha soo celinaya inuusan la socon. Qofku haddii uu tahaaradii biyihii qabow ka cabsado, uu gabagabaysanaya salaadana waa tukanaya. Nabiga nina ka sugan tahay sallallahu calayhi waali wasalam arrintaa inuu ogolaaday oo aqbalay. Marar badan waxaynu sheegnay Camr ibn Caas dagaalkii iyo qaswadii loo diray ee dhatu salaasil ahayd ee uu hogaaminayay, isagoo janaabo qabuu qabow ka cabsaday, isagoo janaabo qabuu tukiyey. Markii lasoo laabtayna nabiga lagu dacweeyey sallallahu calayhi wasalam loo sheegay, nabiga u yeero yidhi maxaad u samaysay? Wuxuu yidhi qabow baa jiray, nafteydana waan u baqay. Waa inta ninkan leh. Wuxuu ku daray waxaan xasuustay ilaahay inuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, naftiina hadiriina allah wadii naxariistaay. Markaasaan iska gabagabaystay oon tukaday. Nabigu intuu muusooday oo ku qoslay buu ka aamusay. Waa sunada qaybta taqriirka iyo ogolaanshaha la yidhaahda wey. Haddaba qofkani wuu gabagabaysanayaa, wuuna tukanayaa salaadii. Dharkiinba ku tukan karaa haddii aynu nidhaahdo biyahan janaabadee manidu waa nijaas calaa madhab alxanafiya, haddaan dhahnay inta la qabtana dee dharkii haddaad dhar daahir oo kale heli kartana waad iska bedeli. Haddaad si aad u daahirisa heli karta iyaga laftoodabana waad iska dhaa daahir, markaasaad ku tukan intii wax ka gaareen. Haddii aadan waxba heli karinna salaada qof dhar daahira waaye xukunkii waalid daruuri iyo caajis weeye iska tukanayaa bay noqon. Laakiin calaa qowli aljamhuuri oo biyaha marid iyo shahwadu inay daahir tahay, markaynu qaadno dharkaagii waad ku tukan kartaa dharkaagii. Waa iska fiican tahay nadaafad darteed inaad isaga dhaqdo. Taasaan raajixo saxiixa qowlka jamhuurta culimada raxmatullaahi calayhim. Wabillaahi tawfiiq.